كوميشن كدورشوين كسومالي لان يمانتا مغالدة هرقيسة تابر غفر يقدوميشة قبلدة مروزيشح عودال ساحل كوميشن كدورشوين كسومالي لان تابر كنوكو سابسان هنان كويتشيق لباد ديوانقرين تعود بحياشة دورشوين كايا وحاكسو قيب غلي قدوميها قد دورشوين كسومالي لان كوحيقين كيسا قاسمها قد دورشوين كسومالي لان حمنا كميدا كوميشن كدورشوين كسومالي لان يسيدو كلا معالمين تيبحين اي تابر كاسي ogorintii waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo ka warabay ujeedada tababarkan ee kulankeenan labada cisho socon doona ama labada cisho la idinku toobari doono insha Allah bi inillaahi ta'aala na ilaahi waxa ka bareynaa inuu ka soo bixi doono wax khayr qaba toobarhaan halka kan waxa la idinku tala galay laba cisho inay joogtaan oo la idinku toobaro saddex eeriyo oo kala ah kaar bedelka iyo goob bedelka iyo kaar qaybinta waxa jira doonaysna toobar kale oo ino soo socda oo ku saabsan doorashooyinka hawlgalkii koowaad markaa ino soo dhamaaday kan hadaan galeyna waxa weeyaan hawlgalkii ku xigay oo runtii isaga laftiisu aan ka baaxad yareen ama aan ka hawl yareen kii hore ayaamihiisuna ka badan yihiin hawlgalkii hore waxaynu ku hawsha inta muhiimka ah aynu qorsheynay inay 4-5 noqoto iyo wixii dheeraad ah meelaha culaysadu ka jiraan aynu ugu darnay intaas uu ku koobna inkastoo waddanka oo dhan ka dhacay goob walba kanna sidoo kale wuxuu baaxadda ku leeyahay waxa weeyaan waa 14 cisho ayay hawsha soconaysa 14 cisho ayay hawlgalkan soconayaan inkastoo goobuhu aad uga kooban yihiin goobihii diiwaangelinta haddana laakiin waqtiga ka badan hawlaha la qabanayaana way ka yar kakan yihiin marka la eego kuwii diiwaangelinta waxaan rabnaa in qof walba halkan jooga oo ka socda gobollada inaanu halkan ka tegin isagoo wax su'aal uga laaban yihiin hawlgalka aan sameynaynaa soo socda taas macnaheedu waxa weyn asharada ku saabsan tababarkan soo socda ee maanta iyo berri in si wanaagsan aynu uga wada dhargno qabashadeeda iyo hawlgelinteeda iyo socodsiinteeda iyo ka dacadnimadeedana ilaahay ka sugu inagu ina saaran yahay waxaa qura oo arkaysaan in halka la wada joogo oo lagu dhan yahay intayada komishinere halka joogta nin walba hawl aad iyo aad u baaxad leh aan ruuhaanti u taala waxaana soo kalifay waxa weeyaan fariinta inaanu idin gaarsiino ah in hawl culus ina sugeyso maanta hal qodob baynu isugu nimi laba tababar oo isa saaran inaynu qaadano oo ah shaqo aan horey loo qaban oo ah kaar bedel iyo goob bedel qaranka Soomaaliland maanta indhahoodu waxay kusoo jeedaan komishinka iyo halweynada oo xaqiiq meel kale la eegi maayo mashaariicna la eegi maayo maxaa dowladdu waxay qabatana la eegi maayo laakiin waxaa leeyahay komishinka iyo halweynada maxay qabteen taasina waxay ku jirtaa in inagu sida aynu isu gaashanno fuliye waa la fuliye wixii laakiin aan la qaban iyo sababtay u qabsan weyday iyo waxyaabihii naga hor yimid in la isweydiiyo iyo qaabka looga gudbi karayo ujeedada ugu badan ee halkan loo fadhi doono waa intaa laakiin waxaan leeyahay concept-ka iyo waxa la sharaxayo in sidiisa loo qaato sidiisa loo weeleeyo sidiisa loogu dhaqmo ayaa muhiima waxa looga soo shaqeynayay waxay ahayd in wixii madmadow idinkaga jira iyo waxyaabaha go'aankoodu idin hor iman doono inuu idinka taageero oo wax badan idinka taro marka waxa leeyahay iyadana si fiican dhug ha loogu yeesho si fiican ha loo qaato cabdikan wishaawi telefishinka gobonnimo magaalada Hargeysa.